Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa Kalamaan hadii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa Kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar ba ko hanaye ha ka soo min dhageystee dadku waa Kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii Kalamaan war Kalamaan ayaan tan qeylo badan baan maqlaya dad badan waa arkayaa dawladda ka soo horjeeda afar sano ka hor markii madaxweynaha la doortana dadku waxay taageero u banaan baxeen waa tii looga marka dadka qeylinaya waxaan rabaa inaan u sheego isagoo ah daciif adonkii dulmi geysta ilaah wuu uga daraayo dambiga la dhibkaase masuulka daadihinaya dawladdeena shaqaysa daraarta darajaysay xilkiya duubka la saaray u dabaaldegidii si ducada iyo amaanta waadinkii u dareere dadka qeylinaya bal maxaa idin daarood hadda diidan tihiin aroodasay wax u jiraan maanta xoogaga wadaniinta maas ku biiri mise gacan midiga soo gaartay warma taqaanida bin xidaaba laaluushka lagu bixiya warnaga tagmadii jeebku goor marta lacagta bixise war way dheega jiray goor qayliyaas waa way qanuuni laf dagara gamat war wixii dhacba dhanka qabsamiya oo afka ka dhawr waxba dhacay war waliba dheega jiray wixii dhacayaba dhankiisa hayaa wadaniga dabta allow door warada warkayga dhaxgelinine ugu dambeys waxaan ku la dardaarmaya ha abaal darine u duceeyay masuulka xilka daadihinaya markale tan doorto daacad baa la rabaa aryaanaha anigu ee beeradu dadka way uga dartaa wala way uga dartaa waynaan dareemine dadka ki dheer goow daran dilaaliyo milaaliyo dib u socodna way saga aan maqli jira aroo cabdil maxaa ugu dari waysay hadalkii ma daalaha duco qaba dugsiya doodii goolaha sare maqaardii dambaa jira goy wadin waliba ku tabtayhan durduro geel baa ku jaba dama ina waa hun yahay dadkuna waa lama huraan dalkuna waa lama huraan warana waxaan maqli jiray cirku wuu daruuraynayaa goor u dii yaa og waa lay dardaar warinayaa darajada yaa og war heesta dheerta waxa ka tagteen nin isdilaydan ha u gelinay sidirigam kan istagayna yeelkii ay sidirigam daba dheeli foorkii daayay sidirigam aryaanaha aniguna waxaan degansan jiray dhawo ma laha ruuxa wadkiisoo dul joogsada aniguna diyaar baan u ahaa wixii aad doontaahe haddul meera caashaqo ninkow dayn ku leeyahay haddul meera caashaqo ninkow dayn ku leeyahay war imdila aan waynba dheega jiray waxbahay dabiibina wadkan isaan agnee yaa dheega jiray warna miya wareer Kalamaan oo boqor xilligii abaasiiga dad antali jiray dadku santali ay ko waadeen may areen haantadan oo dhee beero aan oo dhee guriyo aan oo dhee waareen markii damba taladeen isee wal ku weelaneen boqor kun sun weeloy walaalisa ku wardheeyo walaalis inseeno ereen ha ku sumeeno walaalis anseeden may areen lan kun boqorkii adii walaalka ee walaalay noogoba ereen iyo oo sheekadiiska hayaa boqorkii oo farisa fuul meelaha roogsidi markaas ma areen usii bakangeen ninka la hadal markaas walaalis ma ertay lima waartay usiin aan jeesday ma arey kama uskuba waartay madun dad weynii awashada goob ma areen war isla fahamna ma lan kasiin ka la hadal ii waartay ma arey ertay lima dadku ma isan weeliyan la jeeda usun ma arey ertay kama ma ing jibaabe ka saasana walaagay wuli jo iska fala jiraan yaanen ka falay wal dheeri aman la koynaari waana sax walaaysan iska fala jirtan usun isin ka fal yartay walaa say widay yaa hadda anigu wuxuu isku falin jirni ma noo lagu faloya war u haad fal lahayd da fashe waa in faatu kuma tiraahdan minankii naniga imide koode qof musaafir ahaan ahay laba de yari war hawraar laga horreysa waxay ahayd habkii waa staahila aadanaha lagu hoggaansha
كما اللي ما ذي لي ماها هي والواحد مغلي تري هن هذا الماها هم بريسنا وحرق ماها مرك لمانة إذا جسنا لان قروة الجسيس تاوية وضدك أموان هن ضاع فوفية هون نمرك لك الهر مرون رار ما يدير كور لان أذكين درفن ما يسلامات دوغا كيلي بره ورابع صورت ماله آريس كدورن تر دانجر رانكي وانك فداو فور جوالو تسه ورور ما هيسانا قدومي اغال كسري عبد حاشي وراغيس تبا تشوغا هاي وايدا كسو بحاي متك ميدا حالي سو بحاي وحونا كوشيغا ان دولادو دقا كفر ايسانا سباقية دي لو سو تشيدي وحانا ورشا قد يسكوا تو يري قدي ان شرعي اهاي لما ناقبالي كروت دالك مستقبل كيسا ان دقا هالك فريستو عدقارينا اي سيدا اي دونتو وحو وضطو ورارنت وحي ينايك تاهي دواقيس معارض ميانا يكدق نين دلان كي دول كتشوغة رواقو اسكا قادو ورا عبد حاشوه قدومي اقل كسراء معارض كمان مدها والرئيس الوزارة قحقان كمادي وحو شاقي عبد حاشينو يا يقاميها معارض ورما يتولاه علي خامني بوليه كالد تقال ليه تريه قاميها الروحي قاي ولا فقري يقال اسكتب شامية حالكم مريا ورما دحوينها جبلا احمد مدوبة وحو يري دولد وحي كانت سيدي شبابك ان عدك استوك فكر دوان اي ايادة قولان اصد ليشتو دلنا ايكو حاكونتو مركا وحو يري قران ما اني وحبا اسكو ميلان ورساقو با طولب خبيك كسر وديري اراد قدامي شيخ عمر فنش فتودي اوسان ساري ملقا كل الله دي ورمعارض كي دولد waa isku haystaan wax ka duwana ahmed madobe iyo dawladdu isku haystaan waana gobolka gedo marka aanu raayigeega waan leela ahmed waan in garaad la gaashan qaadna ahay duqa waa gurigiye gedamaysaga daayo oo goob weyn iska joogo war qaran baynu dhiseynay in qabyaalo la keeno qalad soo noqon mays war anigu madaxweyne farmaajo waxaan dhihila Soomaali oo dhan baad xukuntaay gedamaad ka dhaaf war madaxweynu gado kiniyu ka difaacaya war war ma haysiin wasiirka war faafinta dubbe war culus uu soo saaray aro wasiir dubbe maxasiri war maraha buluskiisu inuu soo qaatay noo sheekada war wasiir dubbe waa nin xariifa dhaqankii nabad iyo nolol la haru ka fahmay wasiirare wasiir dubbe maay wasiir maaray iska bareejay war dad waan laatiin warka naga dhex gelinay wasiir dubbe wuxuu yiri dawladda Kenya waa meesha Soomaaliya lagu soo duulo musharaxiin badan diyaaray soo saartay uu yiri waxaasna olole doorasho ma aanu yiri waa qalqalan amni ona dul qaadamayn uu yiri maanta wixii ka dambeeyayna Kenya iyo musharaxiinta ololaha ka wada waa u digeyna Nairobi ninkii tagana inuu qaradu musiyay waa iska cadahay arada wasiir dubbe waxaa kala siiri ciidamada Kenya ayagoon dawladda Soomaaliya iyo Amisom waxba u sheegin ay markay rabaan soo gala markay rabaan iska baxaan marka wasiir dubbe warkiisa garwaaye argooyoba uu yaa gartaas adigana ku dhiibta oo qaad ku yiri war wasiir dubbe waa nin dadaalay oo dawladdiisa difaacay laakiin wuxuu san ogeyn madaxweyne farmaajo markuu kaambeenka ku jira xilligan oo kale inuu saldhigiisu Nairobi ahaa war xilligii madaxweynuhu Nairobi ololaha ka sameeyay amar sana ka soo wareegtay miyaan Kenya ka dib ridoobi karin horta waxaan idin weydiiyey Kenyana ma dadka balanta lagaga baxay kamid ahay brother Abi Ahmed Marki una helni Kenya warje fuu swerni war wala weynay goorma Ethiopia sokayay noqotay Kenya cadaw aryaanaha Kenya iyo Ethiopia midkoodna ununka noo danay mays taariikhda hadii dib loo fiirshana dan Soomaaliyeed kama shaqeyn midkoorna waxaanan ununku isu geysana naloma geysan hadda waxa la isku haayana waa cadkaan oo ku cunay amba ku ciideeyay Abdul Hussein Ali Subbiyo arinta ku wareeray waxa uu yiri hilib dafa horteerayal humburuq waa ka hooyadeed hilib dafa horteerayal humburuq waa ka habarteer warar ma haysiine xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed marka la waxay qabteen barnaamijkii loogu magac daray baad ee goobka hoggaamiye suuban qaybtiisa labaadna waxa marti ku ahay Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ambassador Dinari ida duwina badan oo ka qayb galay ayaana su'aalo
weydiinay mar la weydiiyay farmaajo la garay fahad maxaad ku eedeynaysaan wuxuu ku jawaabay hadda ka horaysan wasaaraha ingiriiska nin la taliya oo ka awood badan jiray aakhirkiina inuu xilka uga dago ninkii awoodiisay sababtay marka waxaan ognahay uu yiri fahad inkastoo la dooran haddana inuu ka awood badan yahay madaxweynaha marka waxaan ku talinaynaa uu yiri ama taliyaha nabad sugidda ha ku ekaado ama kampeynar ha noqdo oo meesha ha baneeyo wuxuuna sii raaciyey farmaajo iyo fahad midna lama arko mana hadlo midna waa la arkaa mana hadlo war cabdiraxmaan cabdishakuur ma wuxuu leeyahay jeelkii abi axmed sheegayay oo kale ayuu ku jiraa madaxweynuhu war madaxweyne farmaajo iyo musharax cabdiraxmaan ma dood la iskaga horkeeno war haddii madaxweyne farmaajo iyo cabdiraxmaan cabdishakuur dood la iskaga horkeeno talow yaa garsoor u noqon lahaa aroo banooni haddii la dheelaa arbitr lama waayo war kulankaas hadduu dhici lahaa anuu fahad aan dhihi lahaa dooda u qaybi isagaa wariye horaahe war anigu waxaan dhihi lahay dooda madaxweyne farmaajo iyo cabdiraxmaan cabdishakuur inuu dhexdhexaadiyo yuusuf garaad oo wariye hore ahaa war war ma haysaane baarlamaankii budlaan aroo guddi maay iska soo xuleen war ma tukarraq bay dood ka keeneen madaxweyne dani laagdo soomaaliya inoo la gaadada didiidi is asilo ereena war ma soomaaliland bay aqoonsadeen war dhoobo daarada wuxuu isneeyaha nala soo celiy miyay dhaheen war nimba meesha bugta isagay meelbeshaaye warka naga dhagaysta baarlamaanka budlaan waa weydiina waa ti ciidan la dulgeeyey xubno ka midina waxay dhaheen mooshinaan diyaarinaynaayo guddoomiyahan xilka ka qaadaynaa war baarlamaanka budlaan xilka qaadis bay uga dhagtay war baarlamaanka budlaan nin sugaanyahana madax ka eemaadaystaan war hadday xilka ka qaadaan waxaan ka baqayaa abwaan xirsidhuux inuu cambaareeyo war abwaan xirsidhuux iyo xirtiisa danjira awliya wuxuu yidhi afrikaan ku soo wareejinaya abunaana la jareehe aryaadaha danjira awliya waxa uu yidhi kalamaan iyo golaha abwaanada inyajaabka ku ridho aan tomankan wadane aan safiirka ka ahay ku soo wareejiha muga waxaan la yaabanahay awliya jaabku qaad weynaa ma buuxsama miya waraadahay doorashadii waddanku xaggay maraysaa war kale ha nagu daalinine allahu naxariistay ismaaciil mire wuxuu yidhi uu guulihii ow haddaad guga u ooyeyso adigaaba lagu gaadayaa waanad garanayne gaabso oo aamuyaan gaar lagaa qabane war war ma haysiini madaxweynihii maraykanka donald trump maxkamadii uu ka dacwoonayey way soo deeriyeen waxayna dhaheen doodaada suuq ma leh doorashadana waa lagaaga guulaystay war diyaaradii madaxda hirshabeelle jawahar ka qaaday oo hawada labadii matoormid uga ciladoobay wuxuu yidhi wasiirka abnigoo saaraa markii nala ku wargeliyeen matooradii mid fadhiistay hawada sarena aan joogno anaa waxba ka qaban karin ilaaheeyaan taladeenna u dhiibna waana isqiblayn aryaanaha markay dayuurad hallawdo dadka saaran dusheeda naxdin wees la dirsaane miyaa ka dhacday war maya waa diyaarada inka xumaaday sabaday rafataa arooda war mahaysiine karoona talaalaa loo helaa la yidhi mar dhowna waa la bilaabahaa la yidhi afrika sow ku soo gaarasa waa adag tahaa la yidhi war gabar u dhalatay dalka booland waxay tidhi tallaalka covid 19 loo helay waa in marka koowaad lagu tijaabiyaa siyaasiyiinta haddii ay ka badbaadaan tallaalkaasi waa uu badqabaa haddii aanay ka badbaadinna dalkaa badqabaya war anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinteenna ha loogu horreysiiyo war anigu waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka ha lagu tijaabiyo ayagaan waxba haynay war anna waxaan qabaa kuwa waqtigu ka dhammaan rabo in lagu tijaabiyo iyagaa tegaye war waxa siyaasiyiintu qabaan baan qabaaye masaakiinta ha lagu tijaabiyo war nimay horaa waxaa loo yidhi siyaasiyiintu waxay ka fekeraan doorashooyinka soo socda wadaniyiintuse waxay ka fekeraan jiilka soo socda war adeer siyaasiyiinta soomaaliland laguma tijaaban karo war aanba ku weynaa lagu tijaabinaya marka war langili fadaali ku talaalka tijaabo ma baahna arada waxaa maqli jiray gol ayaa lagu tijaabiyaa ani waxba laygu tijaabin maayo.